شركاس مالمه الله صور دافي إلا لحبري أيو سعودي ما أنت قلين كهر أيو سوق جب جب بشركاسي وحنا شركاس الله يسلق قاتي إن الله هلاي جدي أدو ده حقوق ده دتك خير جبلان تعد وكل عيو إيوه عدالد إن هلان أرنكاس مركل الإسلام ميل دقي golaha waxa gudoomiye looga dhigay suldaan faarax ugaas faarax oo garabkayga fadhiya ayaa looga dhigay aniga suldaan jaamacana waxa la iga dhigay afhayeenka gudiga ilaalinta xuquuqda iyo cadaaladda dadka reer Jubaland waxaan rabaa marka inaan ka hadlo awalan marka ugu horeysa doorashada Jubaland ee ay ka hartay wax ka yar laba bilood شعبك جبلان وحانو ديار أنهاي إن أنو أنغا أضياش الدقن كو أي سوحولان أنا بضح بنانا ذان بارلمانكا وحان مرنا بل أقبلين صدح إي كان ربان كلب حيا أرن كان مرنا ما أقبلين واسيدا وسلقاتي قولوهو وحان ربا قضب كي قلباد إن أن كدقو دان يرادة جبلان إي اسبدل دونكا ee aan aragno sida loola dhaqmayo ee tacadiga lagu sameynayo ee leeyahay maxaad musharaxib ula kulanteen oo intay meel isugu tageen gudoomiye doortay oo gudoomiyahoodii afar habeen xabsiga ku bariyay arinta iyadana waa noo cambaareeyna waana wax xurriyadda qowlka iyo kasoo horjeeda ee maxaan ku jiraahdaa madaxa bananaanida iyo xurriyadda qowlka dadka binaaadanka waxaan ku xajinayaa intaanan dhalinyarada ka bixin مامولكا مانتا ميشا جرا و مسوق ماسوق و حبلغو ما امن كرو دور الشدا و هي ورادين ايان هادا دقالي دقالي لغو ما امن كرو اني مسوق ماسوق يهم وحن كو عدين ايا قول لبا قوري ايا لورد سيد دالين يرادا جبلان لبا دي قوري قوري كواد وحو كويا لا كيت و خورتيدا عانا لغا فوري وح لي هوتيل لي يرادو ماموس ما اهم ماموس هو مسوق ماسوق وي هوتيل كاس مركو رئيسي دولة فدرال كار دقا حدقتي حياد لي هذا اس اس اف ايا بحيس ايا فن كيدو صومري صومالي استابيليتي فن نيس فونديشن ايا قادتي هرقلين تيسي وحن لسعونا مركي مدحوين كوحيغان كفوري ينو يري وغوريجي دالين يرادا مال مير كدب وسير كي جنع سجايمي أو يري جنع سطو أيام مال قشطي إن لله وإنا له راجعون ورب الوحى أنت عليك دي سبحانك يا عسيس بل أنت إري أنت الرجع عسيس الله رحمة ريان لأن يرى ذم برك أرك يا مسوق ما سقصد الله سمينا يا ما في لي سنين ودن كتشوجيا مايا كل وي تهريبيا يعني. وح كوك اللي فينا ومسوق ما سوا مش كدعية دق بحياش مركو حن ليه إلا قدق الدورشادو أي كانان حبراح السخدة أي الدورشادة أي أقولادان كان بينكي إيا إني مشرحين تصيحورا أو كان بين قريان واحدة غالاة أو لغو آميني كرا توتالي مجران قضب ككلان كهل يوحوي مشرحين تي أفر مشرح باتقي سيد الله لدغ ميوادا ركتان مشرحين تي كلا عمو قدشو يوحا أي كلا جوغان بيش اللي يادور نيروبي ولغو سود علا إياي أمني كذا أمني كمار كالله سو نغدو أمنيك أنك حليني أنك كن يلين أنك إلالين أنك كن يلين دليل وحا إذن كفلان دولة فدرالكا إيا بيش عالم كبا سركالكا شالي دوبلي كهالي إي يري حل مشرح أو سوماليا مسو دوينين إي كو سي إن دا أدك شان إيو طوان سنو أحمد هينيا تاس أيا إذن كفلان أسكا سركالكا دوبلي دن أمنيك إذا إلالين إيا إنو سيدا كو قولي وحا مركي نيعد inaanay amnigu ahayn dhexdhexaad laguna aamini karin shaqada doorashada la helona gacan saddexaad oo amisom iyo dawladda federaalka inay meesha tan wax ka qabato tan kale musharrixiinta Nairobi joogta kuwa gudaha jooga hadii loo dhagan nuglaan waayo inay kaambeen gareeyaan ee ay noqoto saddex iikan halbaan kala baxayay kulligiin waa inaad iskaga soo baxdaan timaadaan Muqdisho meel xora ayaa doorashada lagu qabanayaa markaas la arki doonaa cidii soo baxday taa halkaas aan iyadana kaga baxaya waxaan kaloo rabaa inaan sheego tacadiga magaalada ka dhacaya
حالي با ادميسي صدح بقول الا الله بقول دد غاريه با لخري ور دد كان مخا سيدن لوغو عادادينيا ور مخا دد كان سيدن لوغو ديبيا امنيغا مقدو كسمايو وينو نغانا عيد سو غلي كرتا مغالدا ما جرتو مغالدا وخا كوجرا وينو اوغناهي كور وايل ودا انده دد كا هلغا دايا ديباتدا هلكا ان ماركا ربا ان ان شيغو وخا وي شلي نيمان با وخي كا هلليان اداعدا waxay leeyihiin dawladda federaalka ha ogolaato in badii Soomaaliya leen lagu xaliyo dhexdhexaad iyo wada hadal Soomaaliya dhulkeeda iyada leh Kenya dhul lama laha dhulkana inuu Soomaali leedahay way cadahay ta kana laga tanaasuli maayo dawladda federaalka waxaan ku aamaneynaa mowqifka ay ka istaagtay meeshaas khayr allah siiyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaan ku amaanayaa sidii uu uga hadlay maxkamadda heeg dacwadaasi maxkamad bay taala dawladda federaalka looga hadlaya looga fadhiya wixii ay soo gudbiso maxkamadda looga fadhiya shacabkan oo kama tanaasulayaan xalta ko oo dhulkooda ah Soomaali waa dad aan gumaysi ogolayn waa dad Soomaalinimadu ku weyntahay wax kasto ay iyagu isu qabaan markii dhulkooda la soo hujuma inaan la qaadanay waxaad la socotaan baarlamaankii carabtu inuu kaga hadlay oo yiri Kenya haw deysa Soomaali waa dhulka leh Soomaali baarlamaankii carabta oo dhan ba hadda ka hadlo qoraalka soo saaray dhulkanna Soomaali ba iska leh wax isku qasanina ma jiraan lamaana yeelayo ta ka dhul Soomaaliya inaan qaadano inta naftayadu nagu jirto salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ma sha Allah waxaan rabaa inaan ku hormaro aniga cusub waxaan aagaa tacsiyad tiraayila u diraya tacsiyad tiraayila waxaan u diraya marxuumka dhintay nabadoonka dhintay Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Jeeri ninka la yiraahdo ee walaalkeenaha ee dhintay Allah uu naxariistaan leeyahay Allahumma arhamna calayhi Allahumma arhamna calayhi ee la dilay ee gacanta ka xaq daran ay dishay ee insha Allah muxuu ahaa Jubbaland ku dhintay ayaan ka tacsiirayaa hooyooyinkiisii iyo gabdhihii uu ka dhintay iyo ilmihii uu ka dhintay iyo dhammaan qaraabadii oo dhan yaan u tacsiirayaa waxaan leeyahay sabar iyo iimaan allah inaga wada siiyo insha allah nabadoonka waa naga wada dhintay allah u naxariistaan leeyahay kuwii gacanta geystayna waxaan leeyahay insha allah gacanka xaq daran bay ahayd insha allah waxaan rajaynayaa ilaahayna ka baryaa gacanta inay soo galaan gacanta la soo gasho waxaan baa ku dirayaa madaxda Jubbaland joogto waxaan leeyahay ma qarsoona dadka dilay Ibraahim in la soo qabto gacan bir lagu soo qabto ayaan haddii Ilaahay dhaadan muxuu ku baaqaya madaxda Jubbaland waa ku baaqaya in la soo qabto ninka ragida in la soo qabto waxaan rabaa tacsiya ka bacdi waxaan rabaa insha Allah wax badan waxaan ku raacsanahay walaalkay Sultan Jaamac intuu yiri baan ku raacsanahay aniga waad taqaanaa reer Jubbaland haddii arkaa isoo jeegi maaye adduunka inta kale fiirsanaysa uga saar Cabdi Sheekh baa la yiraahdaa aniga ninkii ugu horeeyay Sultan Jaamac buu ahaa labadanood inaan aadna u taqaanaan yaan filaya reer Kismaayo muxuu ahaa iyo in badan una fiirsan jirta wax badan baan dhala ka hadalnay reer Jubbooyinkaanahay dadka ku dhashaanahay gobolka dadka ku dhashaanahay waxaan aad ooga tiraayanaynaa aad ooga xumaanaynaa talaxumada meesha ka soo hortay dhagahana ku dhacayna ognahay wixii aan soo marnoon ognahay annagoo ismadii oo joogno hadda ka hor wixii dhacaad ogtihiin oo dadkii ismada oo joogay dad aan isaneyn inta la soo qabsaday haddii Ilaahay yiraahdo muxuu ahaa laga wada dhigay haddii Ilaahay yiraahdo muxuu ahaa kaali ii saxiix weel yar iska soo qabsado oo saxiixay oo maanta laleeyahay waa Sultan Hebel iyo waa ugaasaba laleeyahay annagoo noo jeedaan oqdayaasha Jubbooyin ku dhashay oo ismada la yaqaana inta nagala tagay ayaa waxaa la soo qabsaday rag yar dhalinyaro la soo qabsaday ee saxiixad ogtihiin ee maanta laleeyahay xildhibaan baa joog iyo ugaas baa haddii Ilaahay yiraahdo wasiir baa joog laleeyahay hadda ka daro dib dhal haddana ay taa la leeyahay haddii Ilaahay yiraahdo saddex qof keena anaa midkaan doona kala baxaya haddana waa ka daro dib dhal weyn war Ilaahay baan ku dhaashay masidaas cadaalada oo ragga ismada fadhiisanaya iyo kuwa hadlaya ee la cadaalad baan ka dareeray Jubbaland ma iskood ka tashanaya maxaan ka tashanaa anagu miyaanan ku lahayn miyaanan xuquuq ku lahayn Jubbaland miyaanan ismadii la aqoon aanan ahayn kolka la leeyahay cadaalad baa loo rabaa ism muxuu ahaa Jubbaland loo rabaa la leeyahay ismadeeda banaa ku wada maqan yihiin ismadeeda lagu dilayo meesha miyaana haddii ilaah ma cadaalad baa sidaa cadaalad mahan leeyahay wax cadaalad maaha islaamnimana maaha
waxaas waxaan leenahay laga tanaasulo annagu waxaan u hadlaynaa cadaalad way waxaan doonaynaa waxaan Jubbaland u deynaa waa cadaalad baasha caalamkan waa u sheegaynaa dawladda federaalkan u sheegaynaa Jubbaland cadaalad ma taal Jubbaland cadaalad ma taalo saddex keen hal baan ka qaadanayaa waa wixii awliyaalay waxaan ka digaynaa baasha caalamka inay taageerto meesha kharash lagu bixiyo waxaan ku digaynaa dawladda federaalka iyo baasha caalamka iyo dawladaha dariska oo dhan waxaan ka digaynaa in la ilaaliyo dadka meesha joogay umada Jubbaland inaba gelido in la ilaaliyo in la ilaaliyo dadka hadii Ilaahay daada muxuu ahaayay ee musharaxiinta inaba gelido la ilaaliyo meesha inay ka dhacdo nabadgelyo la yaqaano iyo doorasho xaq inay ka dhacdo oo ninka musharaxa hadii la isku haleen karo inuu hadii la musharaxnimadiisa uu si cadaalad ugu dhacdo inuu isku haleen karo anuu taasaa doonina waxaan doonina doorashada inay odayaal sidii la arki jiray dhaqanka ah haddana mar aynan qof iyo hadalkii cod aynan ahayn oo hadii odayaal soo xulay cid ay soo xulayso cidda xaqa u leh waa odayaashu haddana odayaashii dhabta ah ee xaqiiqda ah ee dokumentigoodii wax walba haystaan aanan ayna saxiixin dawladda federaalkan waa oga digeyna haddii Ilaahay daada kuwa hadda doonaya inay saddex qof hal qaataan waa oga digeyna ereygaagu wax suuroobi kara iyo waxaan aqbalayna iyo waxaan ogolaan doonaa midna maaha intay naftu ku jirtana waa ka hadli doona hadda Allah rabbi la dhig waa ka hadli doona waa ka hadli doona waxaan rabnaa dadka in laga daayo cuburinta iyo mahadli kartaanta iyo shirkadaha hadalkooda loo diidan yahay iyo idaacadaha hadalladooda la diidan yahay in la iska daayo waxa war qaran baan nahay Jubbaland haddaan nahay qaran baan nahay saddex gobol iyo maayelihi baan nahay ha laga daayo dadka waxaas waxaasu tala ma ahan waxaan rabnaa aan rabaa inaan haddii wax ka yiraahdo war waa ka darantoo dib dhal weeye maanta ma waxaa laga hadlayaa doorasho mise dalka Soomaaliya laga hadlayaa laga darin doorasho laga darin war Ilaahay baan ku dhahay Soomaali baan nahay Soomaali baan nahay haddaan kala joojoodno oo qolo kale iyo qolo kale soo anaga dhaxay isdileyno Soomaalinimo isku dileyno maalintay keyi ay sheegto Soomaali waa midoobaysa xaqiiqatan Soomaali soo horjeeda kuwa dawladda ka soo horjeeda iyo kuwa dawladda iyo kuwa mucaaradada kale nooc walba leh wallahi maanta ay keyi dhul Soomaali ay sheegto Soomaali waa midoobaysa maanta waxa joogta dhulki Soomaali in la badbaadin ma joogto doorasho ka hadlimayno waa laga wayahay doorasho doorasho waa laga wayahay eriga waxaan u sheegay dawladda Soomaaliya iyo baasha caalamka dhamaan Soomaaliya deegaankeedu taako wax dhan taako ogolaan mayno taako wax dhan cid aan u ogolaanayna ma laha cidii doonaysa oo leh odayaal hadlayaan maqlayno dhahaya dawladda muxuu ahaa ee federaalka iyo haddii dawladda kale ha ka wada hadlaan waxood wada hadalka u dhameysteen Soomaaliya wada dhulkeedu wada hadalka gali mayno wada hadalka gali mayno ninkii hadalkaas la Soomaaliyo ma dhalan Soomaaliyo ma dhalan Soomaali Soomaali baa iskale Soomaali Soomaali baa iskale ogolaan mayno taake wax dhan ogolaan mayno taake wax dhan ogolaan mayno waxaan rabaa waxaan dheelaa in badan sultaan jaamac baa igala hormaray waxaan dheelaa anigu waxaan isleeyahay insha Allahu dawladdana inay haddii ilaahay kaalinteeda ay qaadato kaalinteeda ay qaadato beesha caan kaalinteeda ay qaadato meeshaasi garwadeen iyo haddii ilaahay raado nabad sugi fiican iyo haddii ilaahay raado wax la isku hadleen karo inay ka dhacaan taasaan ku baaqay in haddaan odayaashinahay insha Allah wax badan waa hadli doona wax badan waa hadli doona meeshaas inda dheer baan u leenahay wixii ka dhaco saacadna waa sheegi doona haddii Allah rabbina dhin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.